waan ku qanacsanahay shaqadeeda. Marka waan ku qanacsanahay see tahay inaan murqeyga maasho waan jeclahay. Waa sonqaad heerkulka iyo cadceedu aad u diiran tahay. Marxaladda iyo jawiga oo lagu sidkay fahamka aan cilmiga ku dhisnayn oo Soomaalidu ka aaminsan tahay ayaa micno iyo miisaan weyn u yeeshay. Kolkii halgan garow ay ka soo muuqdeen haween habsami ugu shaqeynaya dhismaha iyo casriyeynta dhabbaha 30 ee xaafadan. Badi shaqooyinka xoogga ama muruqa lagu muquuniyo oo tan aan soo xusnay ay ka mid tahay dumarka waxaa ka xigsan jira ragga, balse aragtidan isbeddel ayaa ku bilaabmay. Waxaa caddeyn u ah kartida iyo burhaanta ay haweenkan ku soo bandhigeen dhismaha jidka 30-ka. 30-kii sano ee ugu dambeeyay Soomaalidu ay wajahday xaalad adag, waxaa samatabax iyo soo kabashada qaybta ugu mudan qaatay haweenka. Waxaa soo ifbaxday oo la isla qiray kartida, dadaalka iyo daacadnimadooda. Kaalintan aan soo xusnay ee ay xilligan ku tallaabsadeen dad badan ayaa aaminsan inay ragga kaga wacnaan doonaan oo ay si hufan oo hagarbax leh ay ugu howlgali doonaan. Halgan oo ah xaafadda ay haweenkani howlgalkan ka qabteen, waxaa guddoomiye ka ah haweeney dareenka iyo aragtida ay taagan tahay ayay tilmaamaysaa. Waa markii ugu horreysay oo haween aysan oo kale shaqadan u qabanayaan. Markii hore aan imaan jirnay ama shaqadan kormeeri jirnay, wacyigelinta ka samayn jirnay, waxaa joogi jiray rag keliya. Laakiinse dib baa waxaa looga soo daray ee dumar. Dumarku way shaqaysan karaan shaqo kasta oo diinta Islaamku u urbanayso ama awood ahaan ay ka qayban karaan oo raggu qaban karo way qaadan karaan. Shaqadan saa u jeedaan waa shaqo fudud. Interlogi bay gabadhu dhigayaan, ciiddii bay soo gurayaan. Waa shaqo ay qaban karaan, waa shaqo ay ku faraxsan yihiin, waa shaqo aan lagu soo khasbin. Waa shaqo ay guryahoodii iyo duruufahoodii uga soo tageen inay u soo aadaan. Marka way ku qanacsan yihiin dadku shaqadan. Aniga ka guddoomiye ahaan farxad bay ii tahay in doorkii haweenka ay qayb ka noqoto maanta inay shaqada qabtaan, inay haweenku shaqooyinka ay qaban karaan qayb ka noqdaan, hadday noqoto dhismayaashii, hadday noqoto skilliskii farsamooyinkii gacanta, hadday noqoto kuwii dowladda, hadday noqoto kuwii hay'adda. Haweenku waa bulsho ka mid a dadka, waana bulshada ugu wax soo saarka badan, uguna shaqada badan. Waa dad waxbartay, waa dad aqoon leh, waa dad xoogsan kara, waa dad xirfad leh. Marka inay qaybihii bulshada ka qayb qaataan, annaga haween ahaan oo dhan dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Isla haweenka hawshan qabtay ayaan iyagana aan kula kulmay waddada ay shaqadani ka hayeen, waxaana ka muuqatay qanaacay adkaysi ay ugu babacdhigi karaan shaqadan culus. Waxayna codsadeen in lagu garab siiyo mar kasta oo ay diyaar u yihiin inay qabtaan shaqooyinka kuwan oo kale ah. Marka waa ku qanacsanahay see tahay inaan murqeyga maasho waan jeclahay. Seeta tuugsi iyo gaargacan wadis waxaa iga wanaagsan shaqo fudud oo degan oo anigana aan ku qanacsanahay. Dumarku waa la dhaama shaqaysan karaan, laakiin dumarku way shaqaysan karaan. Waxaa waa kalsooni iyo niyad. Niyad haddaa u haysid waa shaqaysan kartaa oo ku qanacsan tahay. Marka waa shaqaysan karnaa insha allah. Intaa in ka badanna waa jecelnaan, waa rajeynayn. Badaa may aqaldo hadda dhibaato kuma arkin, waa caadi. Laakiin habi weeye, hadhow ma ogi wixii gadaal ka imaan doono. Laakiin hadda waxba dhibaato kuma arkin, waa caadi. ciyaalkayna iyo danahaynan aaga soo tagnay. Intaa maxay mise toogsan laheen mise tuugaysan laheen, annagoo shaqaysano oo maxay dhulkayna way ka shaqaysanaa noo dhaanta. Maadaama shaqadan qadar ay kow noo tahay, un dumarka kow u bilaaba annahay, haddana siday umuleynay inay noo sii socotaan jecelnahay. Run ahaantii waxaad moodaa in badan oo ragga ka mid ahba inay maaragtay ka dhagan nugul yihiin oo ay maaragtay ka xoog furan yihiin oo haddii ilaahay ku run yahay maaragtay shaqadooda maaragtay maasha allah. Wax hadda aan dhimaal aan ku aragnay ama liiditaan aan ku aragnay midna ma jiraan. Waa dad maaragtay shaqadoodii maaragtay waqtigooda taymkoodina ilaalinaya, shaqadoodiina maaragtay u taagan oo laablaab iyo murun iyo waxba midna aanan lahayn. Shaqadoodu waa noocaas mid. Guud ahaan Afrika, waddanka ugu badan ee dumarku ay ka shaqaystaan dhismaha guryaha iyo xirfadaha kale ee muruqmaalka ah waa dalka Rwanda. Waxayna dumarka Rwanda bilaabeen shaqooyinka adag markii dalka Rwanda ay ka soo kabatay colaadihii sokeeye. Shumaqaad Duqaada Jaamac, warbaahin dowladda Puntland, Garowe.